dadku de qof aragtii buu leeyahay, aragtida ii muuqatay ama urta aan urinayay waxay ahayd inuu tallaabada ku xigta ay iman karto inay dagaallo sokeeya dhacaan. Taana waan kasoo horjeeday runtii. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka hayaamo oo taariikhda inteeda wanaagsan mooye inteeda dambe aanay iman. kulanti wacaano wanaagsan madaawadayaal, soo dhawaada meel kastaad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta iyo taxanihii qaranjoog ilaa qurbajoog iyo waayihii nololeed ee cabdilaahi siliban bidde. Waxaad horaw soo daawateen qaybo kala gudisan oo la xidhiira noloshiisii xadhiga, tiisii hore barbaarta iyo tii jabhadaynta. Iminka waxaan geli doonaa qaybtii qurbaha, cabdilaahi xilligii uu soo hayaamay iyo sidii uu nolosha uga bilaabay qurbaha, xaaladaas sidii uu waajahay, waxyaabihii uu la kulmay. Qaybo kale wayn ugu xigi doonaan. Waxaan isku dayi doonaa insha allahu tacaala inaan soo gaagaabino maadaama hore sidii aad u aragteenba cabdilaahi uu badyahay waxyaabo badan iyo xoogo badan uu hayo, laakiin aanay suurtagelin de mogta in barnaamijyo koobkooban aan lagaga qaban karin oo taxano kaleoo dheeraad oo badan ay u baahan tahay. Cabdilaahi, mar kale kulan wanaagsan. Kulan wanaagsan cabdishakuur. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxay noo joogtay adiga oo xilligii jabhadii dagaalkii galay, kabacdina isu diyaariyay inaad hayaan gasho hayaanka qurbaha. Waxaan doonaa baroonta inaad si yaro guud aad noogu carabowdo maxaa kuu kallifay intaad halkankii adigoo ku jiray inaad haddana tiraahdo nolol kale ka raadso. Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Dhoweynagii soo galay noloshaa hore markii ay lagu jiro halgan, had iyo jeer waxbaa ka soo baxa oo qofka bilaadmiga soo baxa. Waxaa markaa aad arkaysay oo dadku de qofba aragti buu leeyahay, aragtida ii muuqatay ama urta aan urinayay waxay ahayd inuu tallaabada ku xigta ay iman karto inay dagaallo sokeeya dhacaan. Taana waan kasoo horjeeday runtii. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka hayaamo oo taariikhda inteeda wanaagsan mooye inteeda dambe aanay iman. Mid kalena maan rabin oo hiigay kuma jirin inaan ama madax iyo hoggaan ka noqda maan aad u jeclayn. Mar haddaanad labadaa u jeegin waajibkii caadi ka baxsatay, dabeetana waxay noqotay bal hadda nolosha xoogay beddel. Markaa reerkuna iga soo maqnaa oo halkaa ilama joogin, sidaa darteed baan dabeetana u soo baxay. Dabeeto markaan soo dhoofay dee dhul badan baad soo maraysa, ruushkaan soo maray. Lakin intaa soo halkaa kasoo bilaabin, adiga hayaankaas goorma kuu dhashay? Hayaankaas wuxuu igu dhashay dee ilaa maalinta horta. Markii hore dee halgan ma lagu jirin. Halganka laftiisa dee waxa kasoo baxaya arrimo badan oo isdiidana oo aragtiyihii waa kala jaan. Waxaad arkaysaa afkaarta cidda hogaaminaysa lafteeda hadda la iska horiman karaa. Waxaad arkaysaa isdiidooyin badan oo yaalla shacbiga sibuu fakarayay, hoggaanka sibuu fakarayay, hoggaankii SNM Roland ee gudaha a jira oo la kala yahay afkaar. Waniga hore kaaga sheekeynayay halganka, haddii jeer waxa adag siday dadka hogaaminayaan u midoobaan haddii guul la gaarayay. Markaa waa lagu midaysnaa in dalkii la qabto, waa lagu midaysnaa in halganka si wanaagsan loo wado. Haddana dee waxaa jiray aragtiyo eeg waxbaan arkaaya, eeg ayuu nin baalbaal la odhan jiray 1960-kii qaadi jiray. Aragtiyaha nin baa waxbu arkaya, mid baa la dariiq islaamaan ku socono, mid baa shuuciyad arkaya, mid baa arkaya dimuqraadi, mid baa caadifad qabiil baxaysa, wax badan baa jiray. Ta kale waxaa jirayna oo kusoo kordhay halganka reerihii oo loolanka reeraha ayaa isna jira oo qolo kastaaba is-aaminkooda laftoodu haddaan cid ad jirin ay imanaysa. Markaad aragto nin weyn aad tahad wax badanna ogta abaadho, waxaad arkaysaa inay waxaasoo dhan ay keenayaan isku dhac. Markaa ta igu weyn aydan arkaayay taasay ahayd. Laakiin markaa adiga labaad kala dooratay inaad kusii dhex milanto ood hawsha kasii mid ahaato inaad adigu nolol kale raadsato. Absolut, inaad ka dhex baxdo dee waayo dee halganka waxaynu u galaynay inuu madu isbedesho. Halganka waxaynu u galaynay dhibta annaga nagu soo dhacday inaanay da'da naga yaraanay ku dhicin. Mar haddii tii la gaadhay waxay noqotay bal intan qorisi dhib ha ahaatee bal si kale uga dhigan rabo. Way hayaankaagii baad gashay
loo gudbar sidaad ka soo bilowday halkaad ka soo bilowday ayaankayga ka soo bilaabay diri dhabaan ka soo baxay diri dhabaan ka soo baxay Jabuuti waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii halkaa naga hayay markaas oo kale ay ka mid ahaa nin la yiraahdo Maxamed Axmed Yaasin gaba xajo kala aad baan ugu mahadnaqayaa nin la jira Axmed Cool haye aad baan ugu mahadnaqayaa ragii diri dhabe aad ugu soo taakulay ka mid ahaa taliskii ayaa ka mid ahaa ee Allah u naxariistay laba quwad leh nin la oran jiray Washington nimankaas oo dhan runtii ama dhinac maamulha ahaata ama dhinac kaleba ahaata way dabeetana waan soo baxay waxaan imi Jabuuti colaad iyo niman saasaa helay waa ka soo baxay dabeetana waan soo gudbay dabeetana waxay noqotay inaan markaa reerkiisa helo dabeetana israacno dabeetana waxaan soo baxay ruushka daanishkaan soo maray dabeetana oslan dabeetana oslan markaa aan imi gabadhu waxay lahayd uur bay lahayd dabeetana booliskan aan iska dhiibnay dee dal cusub oo aanad hore u aqoon oo dee dhibtiisu leeyahay waliba markaa xaaski baa igu umushay iyada lafteedii oo markaa ilmihiimaya kii labaad weeye waa xilligaas markaa imisadii bay ahayd waa 1991 bishii ma xusta bishii waxa xidmay markii imey Soomaaliya lagu dhawaaqay ayaadna halkii kii ka dhawaaqday nolol cusub waayo waxaan kasoo baxay ee may bilowgeedii markaa may 17-keedii may 19-keedii ayaa weyn ku dhashay markaa oo intan deeso guureysa socday waxa dabeetana nolosha oo saasan ku bilaabay wallahi qaabilay dabeetana kaan baan lay geeyay kaanka darabsha lay dhahdaa ninkii dadkii ugu horreeyay maayo wuxuu ku yaalaa waqooyiga dhexe waa meelaha ugu qabow Norway mid tagin inuu kuma laa meelaha ay waxaan lay geeyay halkaas waxaan aniga reerkiiba waxaan ahay qoyskii ugu horeeyay ee madow ee meesha tag ay waxa taay meesha magacaad maxay darabsha lay dhahdaa darabsha haqiiqatan santaa meesha la roo Rusiya ugu dhowdahay marka waa meelaha ugu qabow dalka marka waqtiga aan tagay waa badnaayd waxa ay waqti samara oo de may shun wat kana sidee tahay laakiin se markay gaadha jiilaalkii minus 30 bay gaadha boqolkiiba hoos bay soo dhanu dhaaftaa waxaan xasuustaa gabadh ka shaqeyn jirta caafimaadka ilaa hadashu masiga si aan caruurteeda u jideen ayaa markii la yiri qoys madow baa la keenaya ayaa waxaan isu iibshay lacbadahan madmadow markaa dad aan cidba madow aqoon ayaanu tegey waxaan ugu tegey meesha iga sii horreeyay nimo falastiiniyiin ahaa oo runtii si wanaagsan isoo dhaweeyey laakiinse dadku aad bay u wanaagsanay marka la qabsaday waxay ahaayeen dad goobah oo reer miya oo booqashay ahayd booqashay leeyihiin subag bay soo mardaan bay soo saartaan nin markaa sanadii waxoogay baan joogay markii dambena soomaali baa laygu keenay cabdirsaaqan cabdirsaaq maxamed salaaman kan laa ay salaa cabdirsaaq salaaman gaas soo ina yar oo yaro caruura leesti ugu horreysay ee u qaado halkan ugu sameeyeen u dhiibay ilaa waayad ku kulantay waayad ku kulantay ina yar buu ahaa caruura jira iyo inama kala lay u keenay halkii oo noloshu soo bilaabnay dibadana sharciga baa meesha igu yimid waa la soo bedelay Oslaanimi isla markaana mid ee noloshu marka bilaabaysa afkii baa loo bilaabay halka meesha labadna Oslo ay ku ahayd marka dibadana walaakiin waxyaabaha ajiibka ah cabdiraxmaan ka noqotay inay waa saad u sheegtay qof aan weligiiba arag inaan baa waxay ugu tirin nin saas u kala cadaan Norwich u shaqeynaysay wixii nolosheedu waa markii ugu horeysay ee qof yar madow u dhawaada buu yiri maanta marka ninkiiba uu yimi wuxuu tiri dibadii baan ku siinay buu yiri markaas uu ku leeyahay uu yiri hay marka sidii qof moogti qalaalay hadhow inaad tii isku tiri ka waran odayga muxuu dareemay dib xitaa darbu ka soo bixi waayo exactly saas marka yiri wala gulay yaabiyo waqtiga waxaanu hayna dadkii ugu soo horeeyay oo dadkuna way ku yaraan dabeetana Oslaanimi Oslaan ka bilaabay afkii Norwegiga ahaa dabeetana kuushash elementariga baan ka bilaabay halkan aan intermediate ka bilaabay halkaa markaan marayo ayaan caruur baan hayo osliya caruurta aad isugu wanaagsan dabeetana waxaan go'aansaday inaan Oslo ka baxo baaruu meel ay lahaan degay iyo askar meesha ay markaan degannahay magaalada ka go'an waxay ka go'antay ilaa 5:30 dabeetana markaa halkaas askari dari ka gala haddana weli markaa waqtigii aanu nimi noloshu sidan imika ay tahay ka gidisnay horta shaqada may jirin oo shaqada dalka Norway shaqo badan waqtigaa may jirin laakiin waqtigaa jiray waxbarasho badan baa jirtay waxay sameyn jireen imtixaan la qaadi jiray oo ahaa ilaa 120 rayd
oo shaqaalaha qaado xafiiska shaqaalaha qaadi jiray haddaad kaa dhammayso ood keento tare xisaab wanaagsan boqol ka sarreyso waxaana la waxaad dunfad baran karaysa dabeeto chaniskaa badan baa jiray marka laakiinse waxaa lagu samayn jiray lacag baana lagu siin jiray oo haddaad koorsada tagto waxaad la mid tahay nin shaqeeyo oo kale oo wax lagu siiyo marka caydaad ka ladnaanaysaa oo at least reerkaaga waxoogay baad maamuli karaysa waxna waad baranaysaa dabeeto markaana sekondarigana halkaas aan ka qaatay dabeetana arday baan weli sii waday jaamacaddan cusbaan galay xoogay baan iyana waday dabeeto markaa jaamacadda aan ku jiraa waxaan ogaanay in tagaa sida la wadi karo oo course taxi ah aad geli karto ood halgayaasha ku shaqayn karayso khadkii baan kusoo galay makiinada maayamaha fasaxa inaad ku shaqayn karto kii baan kusoo galay oo ku shaqeeyey dabeeto waxay noqotay haddana markaad caruurta wanaagsan iskuullay galeen ama inaad iyaga u shaqayso ama inaad waxbarashadawaxbarashadakaawaan xidhay warbaxa waxbarashadii dabeetana waa shaqo tigay marka waxaan ka shaqeeyey meel macalinimo ah oo la yidhaha falcon universiteetka ee qolada dhallinyarta ee iskuullada galaysa sekondariyada u socota ee toos soomaaliya uga timi ayaan macalin ugu noqda oo xisaabtii u dhigi jiray iyo waxaan la yidhaha sanfoonka ama waa sifig isbaafkeeni lagu odhan jiray oo tii soomaaliga ahaad iyo tanba aan u dhigi jiray qaar kale ah muush mool baan u dhigi jiray luqadii hooftahooy markaan intaa ka imaado waxaan samayn jiray haddana boostada ayaan iyana ka shaqayn jiray oo labada galabnimoaan geli jiray marka waxaan ka shaqayn jiray ilaa lixda galabnimo waxyaabaha qiimaha leh ayaa aad diraysa marka haddaad hadda jeer qof aaminay u dhiibaan marka ama dawo ha noqoto ama macdan ha noqoto ama wixii qaali aad ururinaysa aad diraysa dabeeta muddaan kaa waday markuu fasaxa ayaamaha fasaxee sabtidiya haddoo kalena taxigii waan ku shaqaystaa markaan muddo shaqaynayay ee waxaa taxiga sharci ah haddaad ilaa toddoba sannadood kusoo dhawaato inaad xaq u yeelato inaad lahaato inaad yeelato oo shirkad yeelan karto dabeetana shirkadii baan qaata oo timi dabeetana shaqooyin kaloo dhan waanaad joojisaa ood iyadoo madax banaanataa dabeeto markaa intii aad doonto aad yeelan karaysa laakiinse markaana waxaa jirta inaad dhibaatadeedu cid kuwa daba helimaysid dabeetana waanaad ama mid ama laba qaadataa oo aad ku shaqaysataa dabeetana noloshaydu waxaan u wareejiyey ka ganacsiga ah shirkada yara tagaasida ah oo aan kusoo shaqeeyey markii dambe muddo markaan wadnay waxaan haddana ka qayb galay dadka naafada ah basas lagu qaado kuwii baan iyana haddana dee horumar ay gaarsiin waxay qaatay haddana inaan galo iskuul dambe oo gawaadhida waaweyn aad ku yeelanayso oo ilaa dekeda ilaa batroolka ilaa wax qaado oo dhan transport oo dhan aad baranayso kii ilaahay uu nagu guuleystay imtixaankii aniga nin kaloo soomaaliya ku guuleysanay wax soomaalida ah basaskii baanu yeelanay muddaanu iyagiina ku shaqaynaynay iyo tagaasidii dabeeto sidii baan horta inamadii iyo reerkiina ay ugu wax barteen idana ay ka soo baxeen welina aan ku joogaa sanadahay intaasi sanadaheeda u dhexdhexaysay sanadahaas waxay usoo dhexaysaa dee marka lagasoo bilaabo koob iyo sagaashankii kasoo bilow ilaa iyo dee imikadan aynu joogno halgankii weli waan ku jiraa oo koobsoddonkaa sannadood yanikolba marxalad aad usoo gudato inankii dhashay dee maalintaas aan kuu sheegaya maanta waa injineer laba dibloomo sitaa waxa waa nin injineer oo dhismaha ama waana electric engineer marka isagun baan eegaa muddadan halkanka ku jiray inay intaa ahayd laakiin adiga oo fursad u helayay waddankana ay fududahay in wax la barto adigu fursadaadii waxaad u sadqaysay in ay caruurtaadu wax bartaan sideed ku keentay idinkoo labadii nima miyadan fursad wada heli kara inaad barataan wallahi maan haynin shan baan haynin iyo hooyadood dabeeto markaan sbardhigayiyo labada kalenaana dhalay oo halkanaga la joogay iyo inantii oo timi iyo hooyadood markaa lix qof baan hayay markaa lixdii inay wax bartaan oo dee xilkooda aad qaado iyo inaad adiga wax barato ayunbay noqonaysa because waxbarashada halkan haddii la galo saddex dariiqa loo nool yahay inaad waxbarato oo deen qaadato oo saa tagto inaad shaqayso oo dee mas-uuliyadda qaadato oo markaa obadka iyo reerku wax bartaan inaad ku nooshahay cayd oo dee cayd wax ku siiso oona markaa waxnaaiska joogto markaa saddexdaa wada ayaa kuu furan dee saddexda markaan eegay dee toddobadaa qof inay horumar iyagu sameeyaan wax bartaan iyo aniga waxaan door biday iyaga waa nimankii imanka mid waa petroleum engineer mid waa magistrate
ككلوا مستريت هو اسمها ككلوا مستريت هو حويان ما كان ليه راه وحنا ليه راه توي مخها فيشوال ديزاينر أيو هاي ككلوا كان كله اسمه يوي كيش أنا دو حويان اسمه كوكب حياة إنتي أودا أو اسمه داتا سك سك هات داتا سكيورتي وبرتا حبليه دو نرس بك بحري وشوف تدا وتخير كي يحاس كي يعرف تبلا إسلامتي ينا عافي ما في برتو ينا سكو كان نرس كي كبحين مركان ديت دو دو دبوا بحين يعني مك أنا جو بشنا يعني دوني ينا هك هك وضد شام عادي ديو أنا دو نقطة هدا على ينا ينا دو فرق ينا دو صار هدي له عيب رجعي داي مركا وحيابه هاد سو مرة كم ده هيدا كلمة ده كل يوم كان كفر ويا برجعني مش هل كان شام عاد جلعي أي اللي يروح برتا مركان يمكن يروح وبهنا ينفكت حسابات والله بهنا يفيس بيس ك لخاطير به وبهنا ين بس يقول هم واحد قصب شيء كذا اختر المدام الله يبنا واحد هاونيو أنا كو دوريو أنا فرت شيل كده ما ما نعرف كنا قاكرة وما حفيس بيس وحيل لي دي والله حيران كل شقيست ده قال إيه برق خسيلة يا بنا ولا حي سو كل دم دلني يا المدام حط قناة الله شني يا فرتنك مركان يقنع وين ما كروان تقنع عشان يا عمر جيج وشين يا فرتن بيشو يا كنت نشوف ما مجادنا مركان أنا أبو أضيبة أنا هاي كوي كبرة واحد دون لسان مركان كلمة ده ترى ده ترى واحد إيه كأنه مين شن يتدوى تنشروه هو بس عن كلاي أو أنا ود في سنش الحسابة ويرانتي الحساب تكون ما كاسن كل محادع بس ويرانتي ده الحساب تكون حسابة لو بيجي شيء بسيطه إما كان دوبه برمية حين هسوي حيو كرفتي إن الدق كستوت هاي هذا واحد بران كرفتي kasoo saqulay imkaan dib u rakeyo ya hadii hal yara marka way aqoontu wax laga gaboobo maaha effectsna waxa muhiim ah in markasta ka horeeyo ko yar yar dadina yar waa naga idinka ah xoogi dalka idinka ah xoogi umada marka in laga fakaro daibada aday ka yartay idina ku arashina ka sii fakartaan laga marmaan way wax kaliyan horumar ku gaari karaa way isbeddel waxa weyn waa aqoon en kun iyo 900 iyo 900 mi مثل ما يبي لصورة عطين فلوه يقوه صد الصنم صد الصنم ها صد الصنم أنا رش قربها بحيك وبرت عبد الله دين رش قربه وحبلا بحيك وبرس حويا هرت ماشي أقانو ويتعلى أو ده أقان تي واحد ركيسة هرت خلون تبرك على إيه تو أقان تدد كلا بيكتي معطى وين ما كان يعني ما كان نشارك ناي سورا هرمرك أوجو بدن وحيكو جارين تودي بيدوبو النقلين ونمنك فلسفرسك هو حيدوبو النقلين لغن كودي إيه ندام كودي إيه نحوشيه كو وحكالي كباريسا داعد نمضا وهدي دادك هقانكي أما أقوانت لهاي داعد نقو وايان تلك هرمر مقاعدو وحكو مرايس سامركا لورست شرعيه أياد برنيس وحيابها أقوبادن وعرقنا مدى أقوبادن لكيسا دالله نورانشيه هايتا أما يلمه بجيرها أهادو إلا كأضيقا isqadarin iyo ixtiraam nolosha siday ku macaantahay laysu taasa taasa waxyaabaha ugu badan ka arkay taasa kamid ahay marka si uu eegto waxaad sunsa wax badan dhaqankeenii miyiga uu iska matalaa ee waxaad moodaa inagu inuu kiimigana ka nidi koodana aynaan qaadanin dibadda meel dhex ku marka run ahaantii ma soo koobi karo nolosha dhinacyo badan marka ka eegto waayo markaan ka shaqeynay gaadiidkan taksiga إلا ما في سلسلة هو تنوات حي أو تحينا صدق إلا كأقولي تنوات حينا تبى تروح على كل ما يسأ قوم بدن أو كلا جدسا أو مدبوح أو تورك وصينية مركات كورسس بدن قادر تقول لفتيرة وح بدن بعد كأوغانيس مركات ما ممكن تروح كشوف بدن مكارس مركات هو تعال وح ما ممكن يكني سوماليا سوماليا نكرناه وح بدن ممكن باي لابد من غريس أي دولة معي ما نجح متقول مشروع ده لما كان هاي ترى ميلا بدن وده نصو إذا كان كده مركب واحد بدن بلقى فايدة إن طبعاً إنه وسام مش شكل مكان ورشي مركب خدت ما ده حاجة نورش كله حاجة علمي رضا هذا قد قد ما تقصوا كنت مبتع مريض النوع كمبتع مريض أنت بدن ده كيرالي ومرك الله يقول لك هنا أنا قبو حطا فأي ومقول صوت حاجة علمي رضا وحاجة يا بي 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 يا
dadku dee halka ay joogaan meelaha qaar baa waxa jira waxyaabaha mise markaynu ka hadalno Norway waa ilaa malaa laba bilood iyo badh ayaan marna cadceed arag marna aan cadceed ka dhicin haddana lagu nool yahay wayaha eegan un qabowgan iyo madowgane haddii aana cadceedba kaa dhici weydo miyaanad ogeyn in intaha indhaha lagaaga xidhaayo halihii dadka la qala lagaga xidhi sidoo kale daaqadahana busta lagugu xidhaay waxaa madoobeynaysa guriga si aad mugta ka dhigaysaa hordo aadeer way dadka qaar baa jira aan kuwa gamin iftiinka marka waxyaabaha Norway cajaayib ku tahay qabowgana waa qeyra caadi oo waxaad qaadan karta maaba qabowgii ku daraa ee aan arkaa waxa ahayd markii laygu yiri dhagahaaga ha taabanin oo ay haddii aad taabto inay jabaan oo dhacaan baa laga yaabaa ama sadkaaga ha taabanin inuu go'aaba laga yaabaa qabow awgii waxa igu yaabka badnayd sifiga taa laga soo daayay kaafi baasta kulul baa looga soo qaaday mashiinka masasaa loo saydhiyaa warkaas u budan noqdaa marka waxay halkaas saa lagu sameynayaa waa minus 50 bay kaan oo waqooyiga hoose marka markaad eegto dee waa sam hariiradii aynu maqli jiray waxa kale ogaaday qabowgu inuu sida dabka wax goo markuu meel xadhaaf noqdo meel gaadho oo kale taana waa ku bartay iftiinkaana way leedahay cadceeda inaga cadceeda way naga dhici jirtay dad cadceeda soo jeedana weelada waxyaaba loogu soo darxaysay ka mid tahay mugdigaa badan wuxuu keenaa isna dadka depression buu ku keenaa oo waxa weyaan dee isdhaaf buu ku keenaa qofku markuu muddo badan joogo oo meelaha qaar baa jira aan laba ogolayn inaad muddo dheer ku noolaato marka waa wax laga yaaba wadankeeni dee looma qaataan bay waxaan jirtaa dadugu markaa noloshaada leego nin xil soo qabtay nin nolosha moogtay dhici badan ka jira dhici halabuurka ee sugaanta bulshada moogtay dee bulshaawiya halkan marka timaado qofku jeesnimu dareemay noloshaas aad uga baxda wariyow adi aad waxaan halkan aan ka warbixinayaa una mahadnaqayaa halkan markaan imi waxa iga horteeyo jirtay jaaliyad soomaalidu leedahay oo aad u qiimo badan waxaa kale jiray xafiis ee sanamtu ahaa oo halkan ka furaa xafiiskaa ragga soo qabtay waxaa ka mid ahaa أحمد محاد وذاك وح كمدها ليلا با كمدها وح كمدها رجل كسوة شقي تهر با كمدها أحمد عود عود كنا كمدها وح كمدها آدم دولا يري فيصل بام با كمدها رج بدن بايس كده بيح فيس كان وح تري سنة تالية إلا مصدوف ما سقاشن يو إلا سقاشن وإلا وانك وانكو شو قاري وقت قمت دوات سقاشن يرسم تقول حجم وحين وحين سنة آد أوف تري تالية آد أوف بسن أن أقوم هاد علني الله ونحرس يعني كي أبوي إسماعيل calaanin loogu jiray oo halkan ku dhintay halkan ku asni berigaweyd ayaa abaabulay jaaliyadaasna waxa ahayd laf dhabar jaaliyadaas intaan halkan joogno isbaanu baranay SNM-ta waxa ahayd jaaliyadii lacag soo haysay halkan lacag badan baa SNM jiray halkaas laga maamuli jiray xafiiskaasaa jiray waa ku soo gaaray marka waxaa ka mid ahaa ragga joogay jaaliyadaas soo qabtay cali xaaji baa ka mid ahaa waxa ka mid ahaa xildhibaanka Soomaaliland waxa ka mid ahaa gudoomiyaha xoojiyay xasuuqa khadar axmed likeen ee gudoomiyaha dabagalka xasuuqa ahaa ee guddida ku jira ka shaqeeya waxaa ka mid ahaa baasha ka mid ahaa miilaha maxamed cabdi go-cosaa ka mid ahaa rag badan baa isu soo bedelay sayidiyara ka mid ah oo isu soo bedelay jaaliyadaasuna aad bay u dhisnay marka runtii xitaa waxaa lahayn koox fanaaniina oo nin loogan jiray jaamacweyne iyo ay nin rashiid la ogan jiray bilo oo aan ka sii xasuusto oo xitaa gabadh cadi la hees jirto muna la oran jiray markaa way dhisnaayeen jaaliyad ahaantoodii dad ahaantoodan aad buu dhisnaay markaa wufuudda SNM iyo Soomaaliland markii la tagay xoog bay u iman jireen markaa waxaan xasuustaa cabdiraxaan baa halkan yimi Salaabaan Nuur baa yimi Salaabaan Maxamed Aadan Maxamed Aadan waxaa yimi Allaahuma salli calaa Maxamed wakiilka raawi iman jiray halkan buugga loogu qoran jiray markaa halkan xidhiidh wanaagsan ayaa lahaa lacagahoodii Yuusuf Sheekh Cali Gureewe halkan yimi oo isna waxa uu wasiirka arrimaha dibadda marka aad bay u wanaagsanayd xiriirkood marka waxaan kula soo kulmay jaaliyad aad u dhisan shardi midun baan mahayn xil qaban maayo waan ku wari jaaliyadiina iyo SNM-tiina toona waan idinla joogayaa because anigu waan daalanahay marka aad bay u dhisnaay laakiin se waxaa jira markii dambe marka waxay gabaa taagan noqotay inaad jeesnimo ku dhicin marka aad bay u dhisnaayeen dabeeta waxaa dhacday 1990 ayaa fulayeen ahayd sagaal sagaashankii ayaa Hargeysa tegey Hargeysa markaan tegey
فكت واحد سرقني الشيخ إبراهيم الله هون حديثي قدومي قرتها يا حاج عبد الرابي يقولون كسان سرقني تويتر مال مال ما حكم ده إنه رجل الله هون حديثي خطر ظاهر موجود صاحبها سدوا جبار دنتي أنا جو حباشي شو نبى نروح نوقي من الحويني في صلاة حال حاج إبراهيم قال اسمع الله هين كوكر ما يموح سيها أنا جو مش تاجن بقول وريا هنا سلام قرمت وروان مقتني الشيخ إبراهيم إذا أنا قال لك والله أنا جاي سبين كيني مي وأنا أقول لك أنا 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 واي وما دحين ولا محل حتى بران قال حي نور وين ماني منا جاي اللي سيدي أقوله بكرنتي تشالي دايا لسني تبعت هنا تبلو حاجة سوق هذا ما كنت صدر وراقيهني وقت قاعد ألكو هلكو يبا كنت سينا جاي ما أنت دوا حلا سوق درا يا بقلو حي من اللي راخدو إن بدر ساق محمود سلامان ومن قسته هم علينا وان شارنا هاي نينك ساق قلها فكس وأنا أقول لك أن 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 أقول أنا أبغى أودي إلى جدي داتم بيه أودي كتبان قابد يسكليسا إلى هون يقول لي رجالو طيب ما بدن أو عن كحوس أيو الله هون حريستي إنتينير يوسف السمسي أحمد حاج نور كان آدم دول الله يره رج بدن أو أحمد عود كان رج بدن أو قيمة لو أودي أنا تالي دول نم علي حاجي رجاس ولا ما عاد بقى عن نصي ماشي لما تروح عن كقول لي سني إن وقالوا في سيدرو ديار غريو ان اي خرشو ديار غريان ان اي سيقير عادي وقابلة نورويج مركان سلينو حيمان ايا سادن بمبورو وان لح وطقوم بانك تيجي يادو تيني ليبيا تيجي لذلك قولادن وان اوشاقين اي قولادن وحي نقول هم مشكلة ما همر على اللي مركو دونو اي من كراوي حينين او يدين سيدي دبت سيدوان كوچو وچيني دبت وحا سؤال بالاسمي دي اه ان حفيسة هلو قباهي ما خص فكر حل لجاس مو إيمان وحيدين إنه يماتوا إنه يماده مسد بعين إنه يماتوا وحي حيد ما فلا جالس جاش مثلا لبدي يكون ولا لبدي يكون به وهاي مو باقتاي وباقتاي مو إيمانين سيد باب يكون كنا كبين تعالى الحمد كان أنتي سوى حل لجاس أنا كفى عندي ظاهر يا رب تبعته مرحبا حمص من الحفيز حفيز كسفيرك أيها الأسوأ مع عربي وهي أحمد حاجمو مدو هي أنا أحمد حاج نور سجاد الناس كعسلي وكي محمد حويني هيدا محمد حاج بان قال الله هو نخريستين مكان قال بس هم قاعدين نكا يعني نحل قال نخضين ما إنه ظاهر هاي نقالها مخوم لكن سألت سفارة دمر كي عن لكن لقيتين سفارة لو جبها هي ماشة وكي كنا أي حبيس كل سمي كل سمي محمد حاج نور بقطين مدو هاي سجاد كعسلي دبيت أنا مكان حسابتي نور السمي وحسابتي نور كيران دبيت أنا ليلم بحفز كي قبطي لين المقعيس وستحنا واحد محمد حاج آدم لين بلقونا نيس لين هو نانيس نيس دائما هو وكيل كينا نوروين كينا وشوغا مركا تبتنا مركا ساعة طاهر ريالة انو يمي انتي برقالة ديار قريو ان انك بوضن بابين وانك انو قبطين اد سونا اكسنو غير عادية اي اي وسو دويين مدونا لتشوغي تبتنا ونقضي مركا برقنا نوروي وحابد بلان قادي وحلالي وحي نوبا حنوردن إن السمايان والبطاوة حسيدة ربي أنا بترول كم هاوشي سي ومركب راون تي وأنا هول بدن كله هين تبعت أنا وحلقي استافانكر وحلوك كتير ولا نيو حولن بالله تسي ترول كسيدي لو استعمال مسلين نيجيريا نودي نصو صار تون ويجها يتي متين نيجيريا نقدر نتام سنتان سدنا روبا ما من دون تام بالله تسي وحي بلان قادين إني برنامج كي ما برن شروع له على لا مشروع ساحر كمان وبرنامج كيسو قاعد تشيلين وحسو قاعدين دي شيء جيبو خال وكذا دبترو كنن لورين تشيلين كندا كي مو
waxaan jiray wasaaradda macaddadka ahaan jiray gaasiimo guud ka noqday ayaa iyo soo qaadeen halkan tababar ku siiyeen sanada ee aad bay noola shaqeeyeen runtii haddana mar labaad buu ina riyaalo yimi halkan waxaa kale noogu yimi siiraanyo iyo faysal cali waraabe iyo ciro waxaasoo dee abaabula qaybun baanu ku hanun oon ku mashquulsanay markaa markanu dambe marka dambe daraamin buuna dejinay markan horena harig oslo deganaay nala deganaaya waxaas stefan gar baa la geeyay runtii si wanaagsan oo qayl caadiya la soo geeyey weeyey waa lagu fiicnaa ka waxaanu samaynay waqtiga guddi la yidhaahdo guddiga somalilan oo iyana ka barbaar shaqaysay safaaraddii iyo jaaliyadii dabeeto intaas waxaa kale noo dheeraa intaan norway joognay mashaariceen markaa taas de markaa hawshaa ku jirto kolle wax badan baad aanan cidloon waxaa kale ayna soo martay iyana fanaaniintoo kale iyana waxaan ka sameynay kooxdii horwaa jirtay kooxda hore naga dhaqatay waxaan jecelay inaan barnaamijkooniga ka dhigno markaa kaa walaa kalena kooxda ayaan ka wada hadli doonaa oo halkaa gaar ahaan noogu xidhnaa.